iyadoo maalmihii dambe shacabka ku dhaqan Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan kala kulmayeen kooxo burcada oo dhac iyo jirdil u geysanayo isla markaana xilliyada habeenkii intooda badan kooxahaasi ay dadka dhacaan ayaa waxa arintaasi ka hadlay Taliska Booliska Soomaaliya degmooyinka inta badan kooxahaasi ay dadka ku dhacaan waxaa ka mid ah degmada Kaaraan, Yaqshiid, Boondheer, Hodon, Xamarweyne iyo Warta Nabada kuwaasi oo intooda badan shacabkii deganaa ay cabashooyin ka muujiyeen kooxaha burcada xalay u dambeysay koox burcada ayaa waxay dhac ka geysteen degmada Warta Nabada iyadoona sidoo kale ay jiraan in ciidamada degmada Yaqshiid ay gacanta ku dhigeen koox burcada oo wadatay mootobajaaj iyo sidoo kale bistoolad kuwaasi oo la soo bandhigay talay ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jarnaal Zakiye Xuseen Axmed oo barteeda Facebook qoraal kooban oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcada ayaa waxay sheegtay in maalmihii dambe Taliska Booliska ay soo gaarayeen cabashooyin la xiriira burcada dhacay ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir talay ku xigeenka waxay sheegtay in arintaasi ay wax ka qabanayaan ciidamada dowladda isla markaana ay shacabku ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada si gacanta loogu dhigo kooxahaasi degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa shacabka degan waxay qaati ka taagan yihiin burcad oo wadata mootobajaaj iyo sidoo kale bistoolad kuwaasi oo xilliyada habeenka intooda badan dhacay ka geystay degmooyinka gobolka.